والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قدوميها حزب الوطني أهنا قدوميها قولها وكيل هذا سلام كان أهم شرعها من حوينها يا حزب الوطني عبد الرحمن محمد عبد الله هي وفتي وهو قامين أيوه وعن لنا كسر بوادا قبل كهود يا عاصمة دي سبب القبدلي وان وفتك ادي ادار السلامية وحكرو السلامية مسؤولين تحزبك ايغونا ساي قدومي او قصونا ويان قبلك ايانا هرقي سوغا يميد كسي سوغا يي بلو قبلنا كسي سوغا يي لا شلايتو هل كان قصونا وي وحانا ادي ادو مهاد لقيا تقبدا بلو قبلي سيدا وراكسنا او قصونا وي سو وفتك هذا الشعب يقول تهي يا هذا مسؤولين تا حسبك تهي ضل يرأيها وين با آدي يا آد بارنو أن نقول أم مسؤولين تي دجانك إيه حسبك آدي يا آد بارنو دي كم هذا قينا سيد وراك سنة أوسون ويسين قدومي هنا حسبك وضني عبد الرحمن محمد عبد الله انت هذا هو كأخذ دافو والله شجع فرين ترون تي وهلا يسفر إلى هوا الله يشجع نبى بريدو أقل صقر عايو مركز سالي الورادي قاعدوا إسكتشو ده بدأ هذا سو مركز سول ورمانتا وابن ترسي بولي مانتا وابن ترسي وعن لا هي مانتا ورتا وابن ترسي والله ترتمي يا عضب لغو ترتمي يا مشرع سو ساري دي بالغو ترتمي يا دولة نبى كو آمين لهيد عدي كو هجامين لهيد بالغو ترتمي يا نور بكو سلا كاسدن تكو ترتابا الله على بورور صنيا وعلى أرو على أبو رصنو هل كائن دن تين مودي إنه أو أرجنو أين ما أنت هل كني نلا تشوجة إنه أقو مقرن يساير أقو صوب بغضي قبل كني وهي أنو حقو تري لهين أو أقع هذا شذا كارك أن تاهر تكود ده لون كارك قادم أن وان قبا أو ورم أو مقر صورة أو وحاب الله كشجع ده ميديا هبا السوق اللي dad badan oo in laga iibsaday ama la baayay kaarka ayaa la soo galiyay taasna waxaan leeyahay ka feejignaada cadawgiinu wuxuu ku dadaalayaa inuu idin ka saaro doorashada oo dadan wakiiladooda diran uu idin ka dhigo oo dabeedna dadan qaranka waxba ku lahayn aan noqotaan oo kaararkiina inuu dabeed idin ka saaraa buu ku dadaalayaa taana ka feejignaada qof walowba qofkii shilling siista kaarkaago waa aayahaagood iibisay weeye aayahaagii oo aad iibisay iyo mustaqbalkaagii oo aad cid kala siisay weeyaana taasna sidaa ogaada innagu haddaynu nahay gobolkan haddaanu Hargeysa joognay iyo haddaynu halkan joognaba isku dareen baynu kanay horumar la'aanta sida halkan loogu biyalaayay baa Hargeysana ay xaafadii intii aynu ka deganayn uga biyalaaday soo sidaa kama waraysaan illaa waxba yaroma kala qarsoonee sida halkan loogu biyalaayay ayaa Hargeysana loogu biyalaayay oo dadna sidii wadanka loo soo galay u cabayeen dadna ay sidii dalka loo soo galay u biyalaayay markay sidaa tahay waxa la yiraahdaa muumin god laba goor lagama wada qariino haddaad cidba ku eegto taladaada oo aad ka eegto inuu wax ku qabto oo aad wixii ka weydo haddaad mar labaad tiraa isagii baan ugu celinayaa waa godkii mar labaad hal laga qaniino weeye waa nacsnimadii shariicadu sheegtay weeyaan marka kaasow waxbaba ma tihid baan ku leeyahay haddii aad god in laba goor lagaa wada qaniino aad u fadhido hal lama jirtid marka taana intaasaan ka oranayaa ballankeenu waxa weeye inaanu maanta xisbiga soo saaro ballankeenu waxa weeye inaanu horumarka sidaan ummada ula qaybsan lahayn falowgeed qabanno ballankeenu waxa weeye inaanu inaynu dad qeyrke wax la qaybsano taa diyaar ma u nahay taa diyaar ma u nahay waxaan u dhaafayaa kelmad yar oo kale waa ka waraysana wasiir baan ahaan jiray waan ka tagay soo inaan ka tagay ma ogidin layga mariye ariyan aniga waan iskaga tagay waxaan uga tagayna waa garanaysaan markii la diiday deegaankani inuu ka dhex tartamo xisbigii wadani xisbigii kulmiye inuu ka dhex tartamo markii deegaanka loo diiday wartaan uga tagay dad taasay ahayd soo sidaa u maydaan ogeyn ninka ii weydaartay halkii aniga
garbadiir ninta ugan ma weyde halkaan anigu waxba ku soo waayay inaanu waxba ku hayn taana qorta waxaan anigu ka keen waayay isagu ka keeni maayo ciid luu taagay dad baa imika dayn ilaa halkaa taagan xila lagu magacaabay ayaa dayn ilaa halkaas jooga oo waxay uga tagaana garan la waxay ku joogaana garan la guryahooda barita la xaraashaya saddexdaa biloodna lagaga guurayaa meesha kaasina waa taa meeshaa inaan waxba inoo ool oo ninka lagu soo diraa uu yahay anugu dee dadkii kulmiya wax ka soo aasaasay baan ahaa shanta qof ee kaarkii ugu horreeya arjiga ahaa uu ururnimada ku dalbaday ku saxeexan baan ka mid ahay kamaanta ii weydaartay muxuu idin sheegaya garbadiirininta guga ma weydadaasu weeye marka waxaan kaga baxayaa war sidaa aynu u tashannay ayay taladu tahaye qof kastoo ina maqlayo halka warkeenna u xaadirow gaarsii fariintaa dadkaynu guryaha kaga nimid oo kaar kale aan qaadanno halgankaana aan u diyaar garowno sidaasoo qoranu ummadda wax kula qaybsanaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullah imankale waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha kumeelgaarka cabdilqaadir ismaaciil jirde ku soo dhowow